madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami oo weli ku sugan degmada Buhoole ee xarunta gobolka Cayn ayaa booqday deegaanno hoostaga degmadaasi, waxaana madaxweynuhu kormeeray mashaariicda horumarineed ee dowladdu ay ka fulisay deegaanada uu booqday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu u kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshooyinka ku nool deegaanadaasi uu booqday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buhoole nooga soo diray wariyaheenna Xuseen Xasan Cade. madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami wafdi ballaaran uu hogaaminayo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Cayn ku jooga howlo shaqo ayaa saaka gaaray deegaano badan oo hoostaga Buhoole. madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami ayaa waxa uu gaaray deegaanka Dandan oo ka mid ah deegaano hoostaga Buhoole. madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku urgelayay mashaariicda ay dowladda Puntland ka hirgelisay deegaanka Dandan, isla markaana wadayaashii wax garata ku sugan deegaanka Dandan ayaa si wan u soo dhaweeyey. madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo maanta soo gaaray deegaankaasi Dandana. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland oo ku weheliyey socdaalka madaxweynaha Maxamed Xasan Faarax Xasan, halkaasi ka hadlay sidoo kale qaar ka mid ah wax garadka deegaanka Dandana uu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami, waxaana hadlodii ka mid ahaa saxaafadda. marka waxaan u sheegayaa in madaxweynihiina soo gaaray haddaynu nahay gobolka Cayn, haddana uu booqasho gaaban ku yimid tuulada Dandan. marka reer Dandan waxaa looga baahan yahay dee inay soo dhaweynta dee sidaa haddaba ay u soo dhaweeyeen oo kale ay iyo si ka badan ba ay u soo dhaweeyaan. marka hadda waxqabad ahaanna waad ogtihiin oo dee sida wax loo qabtay waad ogtihiin. haddana anigu hadalka badin maaye, waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhawow waa magaaladaadii, waa dee tuulo aynu soo booqanay oo layidhaahda Dandan. turjuntid ama aada la ogaatid ayaad u timaadeen idinkaiyo golaha xildhibaanada wasiirada iyo maamulka gobolka mid gobol mid heer degmo. run ahaantii marka aan eegno bulshada meesha ku dhaqan lagaaga taagay baahideedii, anigu markaan xoog ahaan sii taabto ee aan eego waxa weeye qofku markuu waxbarashada iyo caafimaadku waa arrimaha aasaasiga ee mujtamaca. waxaan odhan karaa waxa ay maanta aan u baahanahay anigu markaan fikirkeega ka dhigto oo aan ku taabkulaynaya ama aan ku taagay xildhibaan ahaan madaxweyne ahaan wasiir ahaan, waxaa baahida koowaad ee maanta Dandan u baahan tahay ee aan doonaa inaad tallaabo xoog la asaartid waxa weeye waa goob caafimaad. goob caafimaad bulshada mida kale waxay leedahay dugsigu ilaa 8 buu ka kooban yahay, 2 dugsi oo mid hoose iyo mid maxada ka kooban, 3 qol weeyaan. waxay u baahan tahay extension wax la yiraahdo ballaarin. subxaanahu wa tacaala nimcada maanta aan dhex fadhinoo na siiyey laga dulqaaday dhibaatadii mahadda ay tahay ba iska leh. xagga bilwaadaka marka leego waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweynihii. marka hore waa idin salaamaynaa, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta muslimka, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa salaan iyo hambalyo iyo duco idinka oo naga gasbaday xaqiiqiyan. marka la eego saas ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. ku soo dhawaada waa dadkiinni iyo dalkiinni. intaa markaan ka gudbo mudane madaxweyne mudanayaa dhammaantiin waa salaamantihiin. deegaanka marka hore warbixintiisu waxa weeyaan annaga haddaad tihiin dowladda Puntland oo madaxweynaha hogaaminayo iyo saraakiishii iyo wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii oo dhan dhinaca kalesna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami oo ka warbixiyay socdaalka maanta ku gaadheen deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. ma aha ka markaad dharagsan tahay ee roobku daay ee siyaasad la doonayo idin yimaada maaha walaalka dhabkii kaas. walaalka dhabkii waa ka mar walba idin la taagan haddii lahay ogolaado. waxaan idinku mahad celinayaa laba ceel baa la qoday, waa Dandan iyo xadhadhanka reer Dandan. waxaan idinka mahad celinayaa wax xumaana oo laydinka soo sheegay iyo cidaad ceel ka sheegateen midina ma jirto. taas waa idinka mahad celinayaa. kuwada oo sidaa inaad ku sii wadaan baa loo baahan yahay. ceelkan ummadda Soomaaliyeed baa leh, waxaa leh ummadda Islaamka meel kastay joogto ciddii soo gaari karta. dad badan oo Soomaaliyeed oo dhinaca Ethiopia jira, kuwa maantana idin la cabayay ayaa jira runtii,
lama kala leh idinkana soo dhaweyntiina anoo og inaad soo dhaweynaysaan waa idinku bogaadinaynaa waana runtii idinku dhiiri gelinaynaa inaan ceelka isagaa dowladdu qoday dadkay u qoday cid cid kalihii ma jirto haba yaraataa sidaad u agaasinteenna boqolkiiba boqol baan idinka mahadcelinayaa kuna sii wada wixii baahiyo ah hadda wax laga qaban karayo hadday caafimaadka tahay hadday waxbarashada tahay labadaasunba iyo ceelka oo jaban intaba wixaan ka qaban karo deg dega weliba insha allah biidn allah waa ka qabanaynaa idinkana waxaa laydinka baahanya kaalinkiina yacni maalin dhaweydna waan ku celiya waxaan ku yidhi haddii siyaasadi idiin timaado waan ogahado maba imanba yacni qolooyinka kale meelaha kale ee isleeyihiin ama miidiyaa jooga ama xoogaa dad intan ka badan baa jooga umaba arko magaalo ka dad badan runtii buu hoodlaabad ku dhowdhowday haadeer yuun baa la tagaao meelaha wax laga yidhaahdaae dadkii dhabta ahaa ee grass rootka ahaa yacni xid xid meeshu ka soo bilaabmayey looma yimaada mana arkaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar cami iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayay ayay muddo ku sugnaan doonaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka inagoo maanta tagay deegaano badan oo hoostaga Buuhoodle xuseen xasan cadde raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn